way dadkii tarab tarab loo leenayo mawduuc mawsim ku aadan ba ku suurtageli mahay inaad ka hadashid waxaynu ka wada hadlaynaa waa maxay wardilka hal la joojiyo wardilka hal la magaciisiyeyo waryaan muslimka lagu xadgudbin waxaasi waxaan ka hadlayna waa waxyaabo aanan u baahnayn xitaa diin laakiin caqliga saliimka lagu ogaan karayo baan waxaan ka waaneynaynaa koox dadkii ka mid ah oo camal iyo shaqo ka dhigatay in waxa weeye dadka muslimiinta ah habeen walba laga ohisiiyo murugana loo soo huseedo waxaa baladweyne ka dhacay habeen hore maxaad u foolxun weeye munkar weeye ijraam weeye waxa weeye waxa la yidhaahdo mooryaannimo tii ugu foosha xumayd weeye waxa weeye dhaqan aan ahayn dhaqan islaam weeye waa dhaqan alle kaa fogeynahayo in laysku dhowrtana aysan ahayn dalku wuxuu ku jiraa dagaal dalku wuxuu ku jiraa khatar dadku wuxuu ku jiraa halis haddana waxaynu u dhaqmaynaa sidii in nabadweyn loo fadhiyo oo bale aysan jirin oo waa la sheekaysanayaa oo dadka dhintay 48 baa dhibatay 100 waa dhaawac hanti baa burburtay waxa weeye isha guryaha dumay dhaqaale lagu soo tabcay oo dadkaas aad arkaysaan $60 bixin la dad lamida ay samaysteen baa waxa weeye dhulka afka loo geliyey cid u gurbaraysa ma leh cid ka daba tagaysa ma leh haddana xaaladdu waa iska caadi haddii iyaga ay ku kooban tahay waxba kaama hallaabeen oo waxaa la dhihiraa meel heblaayo baa sidaa ah meel kastoo waddanka ka mid aha taargad u ah in sidaa iyadaa la yeelo kaa ku dhacay soomaa oo waxaa la dhihiraa hadday iyaga ku kooban tahay ha loo tago iyaga tooda ha lala xalliyo keliya laakiin teenna baanan waxa weeye loo haynin xal loo hayn oo u baahan ka hortag inta aysan ku dhicin waxa ku dhacay keyrkeen kuwaana loo gurmado wixii gacmo la siin karo la siiyo ikhwati alkiraam ka hadli mayna dhiigga muslimka iyo xaaramnimadiisa ka hadli mayno dhiigga gaalka musaalimka ah oon cidna waxba ka wadanin iyo xaaramnimadiis aanan muxaaribka kuwa haynoo kugu soo duulin ka hadli mayno oo waxaa shareecada meel bay dhiigtay caqliga xis iyo xiskana waa keenay nebi muuse calayhi salaam wuxuu dilee feer ku dhuftay nin qibti ah oo dadkiisa gumaysanayay oo dadkii dhibaatada ku hayay ka mid ahay oo reer fircoona ninkii baa dhintay ninkii markuu sidii ku dhintay xitaa nebi ma aha markaasaa muxuu leeyahay rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii ilaahayow naftayda waa dulmiyey ii dembi dhaaf gaal buu dembi dhaaf ka dalbanayaa inuu ilaahay ka siiyo subxaanahu wa tacaala hadda maxaynu haynaa fio dad muslimiina oo tukanahaya oo rukuucaya oo sujuudaya oo nikaa xalaala lagu dhalay oo iyagoo dhan isku maamula diinta islaamka aanan lahayn wax uga sarreeya intay ku soo duulaan allahu akbar dhahaya markay dilaan ka bacdina alxamdulilah dhahaya annaguna yagii baan dhowranaynaa oo aan ka sugaynaa xal inuu dhinacooda ka yimaado arrinkaasa iskiis dembi u ah in ilaahay subxaanahu watacaala dembi laga gelaya lagu takbiirsado haddii la xalaashado culimmadu waxay leeyihiin waa gaalnimo qofku haddii ay ka tahay ta'wiil iyo qalad ay ka tahayna jurmi weyn buu ku jiraa maxaa dhacay ilaahay macsiyo bisimkiisa laguma qabsado ilaahayna macsiyo looga mahadnaqo waxay noqonaysaa qof alle ku jeesjeesaayo qul abillaah وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم هعذر دارننا واد قالوا ذين إيمانك إني كذب فعل كي سمعين أيانا ولما مرك الله في ريا قال لما كسو وضع رورية ومدين أنت قال يسيان بين لين أيان ومدين السيدي أغار بي هاد بدنا عيا عيان عد يعز كده كرتنا بيرتين لما رو أرنت أسرتي وأرن خطورة ذي سكله هبين لو ذي حماشة كدعي وكتعسيين إنه لكن تعسيدة كبدن بلا أوده dadkii dhintay allahu naxariisto gabar baa loo socday baa la yidhi in la dilo gabadhii baa waxaa isku duubay nin muxaramaadka la samaynahayo oo xaaraanta ah war yaa u banneeyey inuu isku qarxiyo dad muslimiin ah yaa u banneeyey intuu miino isku soo xiro inuu qof dumar korkeeda taabto yaa u banneeyey haddana dadkii u gurmanaya dadkii dhaawacma inta laga dabageeyo gaari in lagu qarxiyo oo daarihii iyo waxaa la yidhahda isbitaalkii iyo goobihii aana loogu talagelin in waxa weeye buuq lala yimaado dhibaato hore laga sii geysto yacni ummadda tarab tarab baa loo baabi'inaya yay jurmi ka galeen yay dembi ka galeen gabadha la dilay waa tuma qof intaa lagu soo tabcayo soomaali usoo kacday xaafidatun likitaabiillaah ah laba shiray leedahaan ka qayb galay aayaad qur'aan iyo axaadiis nabi bay ku bilowday salawaatullaahi wasalaamu calayhi waana ku dhammaysay say ummaddu u wacdinaysa bal adigu suurayso marag baan alle hortiisa uga ah kuwa dilahaya qoftaas noocaasoo kale ah oo hooyada ah oo waalidka ah oo aqoonta leh oo soomaali ku soo daashay oo libinta ka dhex raadinayo libintay doonayaan iyo libinta annaga libinteenna ah laba libinoodo isla maaha isku meel lama iman karaa
kuwa taas dilay cidna ma deynayaan horena waa u sheegnay haddana waa ku soo celinaynaa dadka waxa loo baahan yahay inay baraarugu yeeshaan dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadkii manaacadi baa ka luntay oo waxaad arkaysaa intay dilaan qof baa qof intuu istaago wuxuu leeyahay hadda gacanka xaq daran baa dishay ilaahay ha u naxariisto hadalkaa laftiisa wuxuu yahay hadal khudlaan ah ayagiiba soo istaagaya waxaa la leeyahay cinwaan weyn xarakatu shabaab oo waxa weeye sheegatay inay ka dambeeyeen dilkii meeshaas ahaa ayagoo ugu hiilinahaya islaamnimada ugu hiilinahaya war adeerow mid ka dhahaya gacanka xaq daran baa dishay daadan dhihi karaynin cadowga najaqahayo aan iska qabanno ama allaha qabta aadan dhihi karayn iska aamus gacanka xaq daran baa dishay qofka marka la leeyahay waa qof ku qaldamay waa laba qof oo caadi isu magaciisay intay is ilaaqtameen uu midu midka kale u xoog sheegtay ama xabad ku furay ama magaciisi yeelay laakiin aysan ahayn qofka dhiiggiisa inuu xalaashaday agtiisa uu gaalka yahay laakiin cadowga horarka ah ee kuu soo socda oo aanan dumar daynayn oon caruur daynayn oon ciroolo daynayn oon rag daynayn oon dumar daynayn oon mas-uul daynayn in la yidhaha gacanka xaq daran baa dishay waa marin habaabin in la marin habaabiyo xaqaa'iqdana waxaa ka dhalanayo in dulmigu uu sii siyaado allana wuxuu leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar ha u ilaanina kuwa dulmiga sameeya oo marka naar idin taabato ayagii baa soo istaagaya waxay leeyahy annaga ka dambayna waa xishood la'aan waa waqaaxa waa ceeb waa foolxumo waa dullinnimo dumar baa laaya waana ku faanayaa billaahi calaykum ayu diinin haada waayu caqlin haada waa diinkee diinka waxaas qaba khaalid bin waliid oo gaal ah baa waxaa la yidhi nebiga markii loo tashanayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka mid noqo dhallinyaradii loo qorsheeyey inay nebiga hal mar birta ku dhuftaan wuxuu yidhi ninna laba nin ugu tegi mahaya buu yidhi nin iga sii jeedana ku dhufan mahaya buu yidhi seef muruu'adayda iyo sharaftaydaa ka weyn mushrik baa saa gartay nin iyaan iga soo horjeedin intaan dhabarka kaga imaado wax kagama dhufto kuwana intay yimaadaan oo habar yaroo meel sii socota ay midi ku dhaadaan bay allahu akbar leeyihin islaamka ilahay baa u gargaaray maxay tahay waxaas shakhir lahan siiya waa ceeb weeye dadka noocaas ah weeye dadka aynu isaga maanola'na dadkaas weeye dadka jumuca iyo jamaacaadka loo ogi laayahay dadkaas weeye dadka khawfkooda uu gaarsiiyey mujtamaca xitaa inay ooyi waayaan oo dhihi waayaan hebel baana dilay laakiin miyaa bixinaysaa maya dayuusnimada waxaa ka mid a inaad ku fiirsato xumaatada ehelkaaga dadkaagii oo la dilaya dilayo inaad tidhaahdo aniga si la ii daayo waa aamusaya dayuusnimo weeye dadka noocana in layska dhiciyo min awjabi alwaajibaat weeye sheekhulislaam ibnu taymiya raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica baa laga soo warinayay isagoo ka hadlahaya difaac yacni dagaalka la yidhaahdo dafciga yuu ka hadlahayay in waxa weeye yacni dafcul caduwu saail cadowga horarka ee ku soo weeraro sida laysaga dhicinayo muxuu leeyahay wa amaa qitaalu dafci fahada ashaddu anwaaci dafci saa'il can ilxurmati waddiin waajibun ijmaaca dagaalka difaaca ah ee nafta ku difaacanayso oo lagu ilaalinayo xurmada iyo diinta lagu ilaalinayo sharafta lagu dhowrayo waa waajib buu leeyahay sharci ahaan iyo ijmaac ahaanba falcaduwu saa'il aladii yufsidu ddiina waaddunyaa cadowga horarka ah ee diinna aan hagaajinaynin ee fasaadinaya adduunyada fasaadinaya laa shaya awjaba bacda aliimaani can dafcih wax ka waajibsan iimaanka kadib oo aan ahayn in layska difaaca ma jirta buu leeyahay falaa yushtaratu lahu shartan kazaadi waraaxila inaad gaadiid haysato inay wax suukaa dubaradii xitaa loo shardiyi maayo bal yudfacu bixasabi alimkaan waxaa laysaga difaacayaa hadba qofka tabartiis say noqoto arrintaasna culimadeenni baa isku raacday waa ijmaac buu leeyahay waa nusuustay u adeegsadaan markay dadka laynayaan oo ilaahay diintiisa beenta kaga sheegaan dafcul caduwu saa'il ilaahay oo la rumeeyo ka bacdi waajibka ugu waajibsan weeye hadduu marka ninkii ku dilayo kuu soo socdo ama kooxdii mujrimada ahayd ay kugu soo maqan yihiin macnahaad isu gaabiso oo isu dhuudhuubto oo aad waxa weeye dhuumasho dhabarka uu muuqdo aad u muujiso wax meesha yaallaa ma jiraan waxaa marka looga baahan yahay ummaddu inay manaaco yeelato inay awoodi karto maya inay tidhaahdo inay awoodi karto inay tidhaahdo arrintan inaad bixin mayso soconna mayso inaan lagu farxin inaan loo arag wax qola haysta inaan loo arag wax adiga kaa maqano bale intay kaa maqan tahay qeyrkaabay ku maqan tahay aan la dhihine belada beledweyne joogta aadna waa ku haysataa belada xamar joogta aadna waa ku haysataa belada hargeysa joogta aadna waa ku haysataa midda kismaayo joogta waa ku haysataa ta garbaarayna waa ku haysataa ta baydhabana waa ku haysataa meel laga tegi kara mare garanaysaa
wax walba u gala oo suuragal ah oo xaaraan ah waa samaynayaan si ay qaayadooda u gaaraan boosaaso dad bay baad ka qaadaan maxay samaynayaan qofku ku yahay maxad lacagtaan idinku siiyaa mid reerkiisa oo tolkiisa oo iyaga ka mid ah oo mufsida bay telefoon u diraayan soo heel garan maysaha soo reebal ma tihaa allahdo waree lacagta iska bixi kulle naftaada ilaasho qaayo qofku u dhowran karo ma aha naftaada ilaasho waddankaagana ha burburo waxa noogu qaalisan oo haysanna waa diinka diinkii bay ku ciyaarayaan waxa noo xigana waa dalka aan ku noolahay ilaahay nagu dhoolaysay subxaana wa tacaala dalkan haddii dadka laga qaxiyo gaalay mudanayaan intii gaalowday iyagaa loo haystaa maxaa yeelay inta maqanna iyagay usoo noqon lahiin inta hadda beryahan qaxaysan iyay ka qaxayan maxaa la rabaa marka dadka in looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay inaysan noqonin qof iyo labo iyagoo ishayee mujtamacu inay lafahooda ka ilaashadaan dowladaha iyo maamulada meesha jooga xil baa saaran dheeri ah xilkoodina runtii waa gabeen hadda ka hor baa waxaan idhi dadku waxay u qaybsameen saddex dile oo shabaabka iyo wixii la halmaala ah dayace oo maamulada dadka magacooda iyo masiirkooda gacanta ku haya laakiin tooda ku mashquulsan oo ummadda dayacay iyo daawada oo innaga ah oo muxuu leeyahay qofku war yaan lagu soo raacine indhahaaga ka fiirso oo xaggaa ka bax ayadoo faldamiyeedka la samaynayo oo uu wax ka qaban karo meelaha qaarkood qof baa lagu dilayaa toban ruuxo bisoolada haysta agaarka dhi waa kala cararayaan war waxa noocaasa waa musiibe qur-aan halaga akhristo billaahi calaykum sidaa darteed maamulada xil baa saaran dowladda federaalka xil baa saaran aaway ciidamadii aad soo tababarteen aaway ciidamadaad mucaarad ku cabsiinayseen aaway ciidamada lahideen darab iyo haramcad iyo gorgor iyo maxaan ku dhahay isha kobra aaway billaahi calaykum dadka marka shabaab laga celinahay ma la waayayaa marka iyaga loo xoog sheeganayana ma la helayaa yay ciidamo u yihin noocaa hadday yihiin shan sane maxaa laga shaqaynahay eraboorka daraad la galay maxaa lagu galay maxaqba eraboorka haddii la galay madaxweynuhu aamin ma yahay ra-iisul wasaaruhu aamin ma yahay saraakiishu aamin ma yihiin ummaddii waa dayacdeen idinku lafiin horta ilaashada awalan wa qabla kulli shay labo siyaasad baad isku ceyrsanaysaan mucaarad iyo kuwa hadda xoog ku haystaba adeerow siyaasiga loo baahan yahay maalinka maanta ah waa siyaasi waddankaas amni ka dhigi karo shabaab ka celin kara dadka wax kalaa isku daalanina ninkaas ragga ah baan rag u dhaqaanaa kaasaa noo siyaasi ah kaasaa noo madax ah nin ku fashilmay ama la shaqaysta noomaha aqrin nabatala soomaaliya haddaba maqla qofkaan dhiiggee nabadbaadin karin oo cadowga waxa weeye isaga daraaddii u socda annaga nagu laynaya aan naga celin karaynin nama matalo inamana matali doono taa macnaheedu maaha dowladda ha lagu baxo laakiin taa macnaheedu waa maxay dowladdu xilkeeda ha gudato shacabkuna dowladda ha ku kaalmeeyaan oo shabaab iyo dowladdu ma sinna waa un isdhaamaan gacan ha lagu siiyo camal shaydaan bay ka shaqaynayaan ha laga soo jeediyo cidda imaanaysana ha laga fisho shuruudo sax ah oo bulsho in lala galo oo waa maxay war adeer naftayda ammaan ma u helahayaa dalkan ma ku noolaan kara sida adduunka loogu noolyahay dhiiggayga iyo ubadkayga iyo waxaa la yidhaha maalkayga ma ilaalin kartaa ma badbaadin kartaa ninka loo baahan yahay ninkaas wey geesi dhaliya nabad baa loo baahan yahay geesi dhaliya cadowga inuu qabtaa loo baahan yahay adduunweynaha meel walbay ka jiraan xisaabaad noocaan oo dowladaha ka soo horjeeda laakiin dowladda been u sheegta oo waxa weeye awoodda tabar ugu been sheegtaan ka wadaa oo maxay ku yidhaahdaan ma dhici karta inaad ku ciyaartaan qarankeenna waa gaalo adoo muslim maxaa lagaga baahan yahay dadka hortiina in lagu qasho siyaasiyiin ma aha idinkuna aad isu muuqataa ciidamada diyaaradaha inta lagu qaaday hadda meel laga dejinahayay oo dadka maxaan ku dhahay argagax ku riday meeye maxaa eraboorka loogu difaaci waayey maxaa aamina loogu difaaci waayey allahu naxariisiyey intii la dhimatay maxaa dadka mas-uuliyiinta oo khibradda soo yeeshay loogu difaaci waayey war waxaad ku dhex jirtaan wax la qarin kara ma aha sidaana ummadda ku horjoogi maysaan ummadda tanna waad ka reebteen khayrkeeda ilahay u cabsada ka cabsada subxaana wa tacaala horarkaas ummadda ka qabta waajib weeye xaq weeye wax ka xaqsan ma jiro in shabaab ummadda maalinka maanta laga qabto halkaa dagaalbaa bannaan aw ciidamada badbaada qaran oo laha maxaan ku dhahay ishay derbiyadan uga daadanayna farmaajo ka soo ridaynaa ka soo saaraynaa ilmaha difaaca haweenka difaaca difaaca sharafta difaaca yacni waxaa la yidhaha odayaasha gablada iyo difaaca dadka aqoonyahankoo la baabi'inaya difaaca wahal uma jar intaasi waa taas wey ganacsatada ilahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala lacagta baadda oo aad bixisaan haddii aad ku abaabushaan ciidama idin difaaca shabaab waa iska qaban kartaan yaana been isu sheegin lacagta aad bixisaan haddii qof lagu dilo amaam allaahi adaa lagu keenayaa
مركز على الليل هاي رب سل هذا فيما قتلني إله كم ويدي محيد لي مركز العجها بعد قاتان عمليات كرب وقاتان كرب وقع مركز إنا تقودي صو كي كدي لي وأوبت كدي لي وحاس كدي لي وإلمها كدي لي أما هذا السؤال إذا تفيما من نعطاي أنت صد برحمه قال عصيرك حلا جربا إن إله وعر صدر مالك إله وسيء استجع اسأر وصلا وهذا هو اسأقنا هيو قال عصتها يلا دع الله من من كان وحلا يراد إيش إنكارته قبل وبعد قادان أقنا هاي أو اسكنا عشيء يدي كوننا استجع ما حد قبل كرتان ركوفه وحن كلاي وكله المادة الرجال وضتكو قلوا والبوح بيعان كت هاي رك دجال يحب الله جبته ما يدنا هين حبشوا اتكسرتين قبل يلا بتسك قبتين سوماري اسقبتي بعد واحد ويسلق الجرسيسين ورلبا كنا نقول الشباب إن اللي سكده ساري وياه ولا قبام وياه والصلاة اللي جت كم وياه أهل الله جرابي كرمه أي نسكر نقصنا نبى الله جش سلام الله جش يا نك حوج قال قبل إذا كمان اللي وياينه هجر باجرته والشباب اللي سكمل عليهم وياينه يان شباب لول لوجن أمضه قل ذكر الله الله يا وحي تهاي دتك علماء علماء حق يب إني عديان وبيانيان أي صار مركن أكل دور كودي وي إن الشيخان وحكن دعية إن أنا حق دعين نفط كراعي ميس ونفط أجل بيلا ذهية إن أمد الشيخان واجب ككسر نسي عدو سيق بالله ودنا كانوا نبض نقول نقول لها حديث النبي وضو ذكرنا إنسان وأنا نقبض إنسان أو أها قفك خذ لهم قسم أي جرب كيس كبع قف مسلمة حل أهيل وقبع هي هاي إلهي با استغرق قرب كيسا كبح مال الهيل كيسا أباهي أقبه يعني أمد قرب كذا لقبح حق إلهي وإذن برينا يعني للا آم مسلم وكل إذن دين بيانا وإذن كوان كواد أسارا مربح دين رعصانين وهي الدين تأي ربان وهي الدين دين عوضة لقصوه قلي ذلك حق بياني قول الله حكتو كدر هايو وأن دونه إنا وحوشيه ومجتمع مجتمعه حق وحد أولي ذهينا تسكد فعلا وحكا دولتي هذي كف اللان وعين شعب كان وده بيسيه قبل قبيل بلهو بيسيه قف قف بلهو بيسيه إذن كن دولتي كن دولين وحيرا نور لسان أن دمينين هل السمي عيدا ما الله شقيه الدولت أما أنك كلا شقيه حافظ حافظ الله يسوي حرمه يانا نقعن لسين الشباب إن أي فليان فللنو عاسو إجرام وانا نقول مركا نقنه وانا مدح هو سرقنه شباب وحن كل أيها بالعبادة سوقري سولا ليان dadku waa cibaadeysanaya masajidda galayaan xalli idinka cibaadeysto waa ku cibaadeysanina dadka oo ilaahay ka cabsada dad cibaadeysanaya cibaado u soo meesha ma aha meel lagu cibaadeysan ma aha waa ijraam waa munkar waa asyaan waa alla ka furasho waa kabiiro dad muslimiina oo sooman inaad adigu qorsho ugu fadhido saad ku qarxin lahayd saad ku dil lahayd saad ilmaha awan uga dhigi lahayd dumar ka saad araamin uga dhigi lahayd waalid gabadh uga dhigi lahayd أرنت عقل الدامة سدى يضع دين مجرتين لا إماضة أولا دوها إذن قشر وقادة وقت هو إسقور إياه مالمونة سدى نهان ميان مالين باجرتين إذن جرين مالين بارسوس عطا إذن جرين دونين تاريخ دين نوحوها بيستأدوني آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم خذ الشباب أخذا شديدا اللهم خذ الشباب أخذا شديدا اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك اللهم أحصيهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريعا غدقا عاجلا مجللا غير آجل اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.